السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب فاطمة هاسو دباسو دبادا مانتا رقم سريع دين ودار مهانتي إيه مهم إيه كفتن هذا لك سارة أنا أسك كفت بدن هاي لكن مركان هاد لاي رن أيام وهاد لاي مقاوح وشيلة إن شاء الله حارجينا ما انتورت إنا دعيد دونتين دعيد إقصود دات شا إقصود دات شا دعيدين والا أركي ما شاء الله تبارك الله وما سنتهين ما انتو حاق دين وذا شاحة غاستريغة أما اللاب جاحة سيدة أتخاند oo maasha Allah kubaalat leh oo kaniiniga gaaska wakaaga fiican oo uga maarmeysid kaniiniga gaaska aad uga maarmeysid run ahaantii maasha Allah hadaan inta hadaan naag tahay waa cabi kartaa alaabtan hadaa gaas qabtid hadaa shaaxan aad cabtid faca wuxuu cunaa cuni kartaa waa og tahay kulli hadda aniga gaasaa qabaa shaaxan gaaska hadaa intaa cabi jirin ka hor wixii facee cunay iyo waxa guriga ani ku kari xataa ma cuni jirin cuntooyinka waa soo karnaa ma cunaayo ani sababtaan cunayn waxay tahay waa ka baqan jiray xanuun gaaska xanuun saa'id uu leeyahay hadaa isheeg daawadiis ay kugu toosin xanuun saa'id uu leeyahay sidaas darteeda shaaxan wuxuu ka hortagaa inuu gaaska ku qabto gaaskii uu kaa dejinaa uu kaa qaboojinaa gaaskii waa ka nasanaysaa sidoo kaleeta shaaxan wuxuu kaa caabinaa inaad cuntada rabtid aad cuni kartid oo guriga wax alaala wixii lagu kariyo oo sidkaada uu ku gafeynino aad cunaysid okay ama wax suu ku jirta aan naqdo baasta aan naqdo bariis aan naqdo rooti aan naqdo wixii la kariyo guriga waa cunaysaa okay saasoo kaa caabinaa xanuunna ma ku qabanaayo okay waa cunaysaa xanuunna ma ku qabanaa shaaxan xataa wuxuu ka fiican yahay kaniiniga gaaska kaleeta hadda aan markaa aan cuni jiray kaniiniga gaaska cuni jiray xanuunkana ma iga wada bixin oo wax yar la iga dibcinayay maxaa ku sheegay waxaan rabana ma cuni karin guriga wixii lagu kariyo isha ka fiirna hadda cun isdhaw waa ku xanuunsan jiray saas darteeda ilaahay gaaskan aan dhihinay isha shaaxan oo ilaahay isha gabar saaxiibana horta ko hore isha isoo sheegtay kadib baaritaan ku sameeyay waxaa ogaaday شاح إنه شاح في عين هاي حتى عقاب عبيتان الله صم يا عبيتان وكان أنت أصو إهوار سوبيا لكن أنا بحكي له وح أنا استعمال أنا وح كدرامي أنا كل شيء أهربا أنا وح استعمال شاحن بخل كي وبخل وانكو في عنا ذي بخل كي وبخل حتى كمل هاي بخل كي بسجاشن لكن شاحن بخل كي وبخل وانكو في عنا ذي عف مات أيانا كهله رهانتي إن ما حكوا شيء dibiriyadoo kaleento wuu kaa saaraa shaaxan oo dadka gaaska qabo kaleento way dibiraan okay gaaja hayso raashin ma cunin haddana way dibirsan yihiin oo birigoo dhan isheeg dibirya hayso isheeg wuxuu leeyahay waa dibirsanaa waxna ma cunin dhib gaajadina way haysaa markaasoo gaaskina dhulka sii dhigaa maadaama isheeg hufkan baarkiis calooshiisa aanan waxba ku jirin sidoo kaleente waxyaabo badan oo gaaskan qabanaya sharaxaad ana inta waxyaabo idinkugu dhammaystirin waxyaabo badan oo muhiim oo isheeg oo shaaxan oo leeyahay ayaa video kaleenta ku xusaa videogaasa dhammaystirka ka daawan doontaa anoo hadda kugu dhammaystirin imaaw kanaalkayga cusub ana faadume channel ayaa shaaxan oo dhammaystiran soo geliyay ee ka faa'iideyso halkaas kasoo daaba insha allah video sabir kanaalka sabirkiisa video geeskiisa soo saara linkigana biinka idinkugu qabanaa waa ka duceey doontii shaaxan waa shaax boqolkiiba boqol gaaska ama laabjeexa sidaa u taqaanid kaa bogsiinaayo oo aa uga maarmeysid kaniiniga gaaska in aa cabtid walaashiin faadumo haasoo idin jecel oo idin dhahayso balanteenu waa anaa faadumo channel hala soo booqdo hana laga faa'iidaysto videogaanan dhammaystiranna xagga kasoo fiirso.